xaaladda deegaanka maxaarada oo soo fiinaanaysa iyadoo issocodka bulshadu ku soo laabtay sidii hore gaadiidka yaryar iyo kuw waaweyn oo u kala socdaalaya magaalooyinka degmooyinka io tuulooyinkaba kuwaasoo dhaaqadooda horay loo hakeeyay kadib xaaladii deg deg ahayd ee lagu soo rogay deegaankaasi ayaa iminka si toosa u bilowday dhanka kale ee huraantii todobaadkan ayaa dib loo bilaabay dulmaadkii shirkadda aito bairline oo xada ka hor la hakiiyey xarumaha adeegbixinta dowladda ayaa bilaabay inay shaqada haddii u bilaabaan iyadoo la filayo inay howlgalaan maalinka barriya oo isniina guud ahaan deegaanka maxaarada bangeeda ayaa kamid ah kuwa sida buuxda u bilaabaya shaqadooda maalinlaha iyadoo markii hore loo hakeeyey lanoo ogolaa shacabku inay isticmaalaan eetemiyada ama mashiinada lacagaha iyadoo dhanka kale ka goon yahay deegaanka internet-ka guud ahaan xaaladda deg dega ayaa ah mid la khafiifin doono haddii ay xaaladda deganaashadu sidani kusii socoto sida ay sheegeen madada